iyadoo maalmo kooban ka dhacay ciid uu fidriga haddana lagu jiray qaybaha dambe ee bisha barakeysan ee Ramadaan ayaa waxa suuqyada waaweyn ee magaalada Hargeysa waaheen iyo goobnimo si weyn looga dareemay dhaqdhaqaaqa ciida oo dadku diyaarsanayaan agabkii ay maalintaasii kula farxi lahaayeen ummada Islaamka wadooyinka halbowlaha oo Hargeysina waa mid waqtigani galay ciriiri oo aad u mashquul iyo samxad badan iyadoo sidaas ay tahay shacabka ku nool gudaha Soomaaliland oo mudooyinkii u dambeeyay la daalaa dhacay abaaro iyo sicir barar ku daba dheeraaday waxa TV-ga Somali Cable xaruntiisa Hargeysa oo kuur galay xaaladda dhabta ee dadweynaha Hargeysa ku sugan yihiin sida ay ganacsatada ay wax uga yibiyaan iyo sicir bararka doolarka waanay tahli kirin waxay qaarkood noo sheegeen inaanay lacagta shilinka ee Soomaaliland waxba ku iibsan kareynin maadaama ay yiraahdeen ay ka isticmaal badatay lacagta doolarku halka ay ganacsataduna sheegeen inay miciishadii qiimo hoose wax kaga iibinayaan shacabkooda waana kuwan iyagoo siyaabo kala duwan uga hadlaya sida ay ugu diyaar garoobeen ciid ul fidriga magacaygu waa Khadir Yuusuf Cabdi kana shaqaya suuqa bacadlaha waahan ahna shaqaale ka tirsan bacadlaha waxaan leenahay shaqadu aad iyo aad u socota si fiican maalinba maalinta ka dambeysa dharka iyo alaabtu way ka soo daba dhacayaan habeenba habeenka dambeysa dadku way soo badanayaan marka insha Allah aad iyo aad u shaqeyna dharkayda saaniba noo iibsanaya iidana si fiican baan ugu dabaaldegaynaa isku diyaarinayna salaajiyad umaduna si amniga oo nabadgelyo leh ayay isku dhex qaadaysaa ay wax u kala iibsanaysaa annaguna si ay kalsooni buuxda ay ku jirto ayaanu dadka wax uga iibinaynaa abaara jiray wax walba way jireen dadka waan la wada saayirnaa shaygeel annaga ugu taagnaa tirsiga annaga hadduu $100 ugu taagnaa markan u qaybino umada wax maanu saarnaa $1 iyo bar waxyaabo noocaas maanu saarnaa dadka sixir cadaadina kuma hayno ummadu nagama camanayso annana kama taaqaciisa cigaan waxaan si fiican baan u iibsanaynaa ayaa ka warrama sicir bararkii iyo sarifkii doolarka iyo lacagtii kaashtay sarifkuun baa kacsanay laakiin wuu wacan yahay sidaa kale waxa la iibsanaya dadku daa in badan oo daa jeecsanay soo martay waa abaaro badan oo roobla'aan ka dhacay haddana wallaahi maasha allah si wanaagsan baan ugu jirnaa oo si wanaagsan dadku u ciidayaan dan yar iyo dad wanaagsan si wanaagsan baan ula sahirnaa waanu soo dhaweynaa maasha allah weyn wallaahi si wanaagsan bay u socotaa halka sarifkood ee horta aad nagu kacsan oo dan yartii intaan aan isku afgaran laanay inan baad $500 ka siinaysaa baalka ama $100 kadibna waxaan horta kaashigu badal kaashkii baa hawada u kacaya kadibna way laga yaabaa inay cararto oo taas waa dhibaato yar laakiin sida kale suuqo maasha allah aad iyo aad buu socdaa uu kacsan yahay boqolkii dollar million buu marayaa yaa dadka halkaas xoog bay u kacsan tahay laakiin waa meel insha allah waa yoon barakeysan nabadgelyadeeda boqolkiiba boqol bay xasiloon tahay nabadgelyadeedu wax la soo koobi kara maaha waxaan u ducaynaa madaxda dalka waxaan u ducaynaa ilaa ka yar ilaa ka weyn maasha allah tabaaraka allah baan ku jirnaa waa yoon waxa weeyaan farxad aanu dareemayno oon walaalayaasheeda islaamka meel kastay joogaan la dareen qaadanayno abaaraha soo maray abaarihii abaaro adag baa soo maray reemigii waliba saameeyey magaaladiina saameeyey marka alxamdulillah ilaahay wuu naga saaray ma nimcooyinkii uu ilaahay wuu noo shubay xamdi baynu u baahanahay in la xamdi noqo oo ilaahay loo mahad celiyo ayaynu u baahanahay rabadaantina si fiican bay noogu dhammaatay ilaahay khayrka hayna waafajiyo si waddanka yar sixir barar baa ka jira sixir bararkaana dadka waa u naxariisanaa qoladayada ganacsatadii waa u naxariisanaa dadka wixii aan wax u qaban karayno walaa sixir walaa wax kasta waa u naxariisanaa wixii aan ka dayn karayno dadka waa eegnaa marka insha allah marka hadda ilaahay hayna ilaaliyo marka saa iyo khayr iyo waxaan idin rajaynayaa ciid mubaarak idin aad iyo aad bay $1 ku qaalisan yahay iyo alaabta suuqa taalla u jaban tahay isku mid maaha alxamdulillah rabbil caalamiin marka aa wali la saayireen $1 ku qaalisay qolada $1 u kiciyeen ayan ganacsatadu alaabtooda may kicinin alaabtu waa raqiis waxaa samxadda iyo cidhiidhiga suuqyada waaweyn ee magaalada Hargeysa ay sababaan xatooyo dadka lagu sameeyo iyadoona arrintaasi ammaanka ay door weyn ka qaadanayaan ciidamada booliiska iyo kuwa nabadgelyada wadooyinka oo heegan galay maalmahani u dambeysay waxay Idruus Cabdillaahi Ismaaciil Beershiya iyo Cabdifataax Cismaan telefishinka Somali Cable suuqa waaheen magaalada Hargeysa